ودني محاي كلتا هاي حلقة الصومالية أفري نصافة دانا ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محاي كلتا هاي نو ورانا قهرانو قوني أقوانسي من دونينا أدنا حبرتاين ننكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محاي كلتا هاي دولود ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانديه كراهي أدنا محاي كلتا هاي بووي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محاي قواندو دمر كواجيتك قوان warbal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciyay allay leeda wariyaha reekela maanow waxaan idin dhihi lahaa maanta shaki baa igalay oo bariyahan waa shigshigayaa shirkadaha badroolkan ka baqay inayna sheegtaan shaki ma yashiqi adway ninki sheegta shaacan ka qaada eshin leed ku sida ee dableed ku sida shaqadaas shaqadaas shurkiga way aray waxa dilowday shibnoode shaydaan bulo shibnoode shaydaan bulo ajib ari aad aaniguna waxaan dhehelahay shalay midkan sharaxana shartiyo keenay shidaadan shalay midkan sharaxana shartiyo keenay shidaadan haye quraanna waxaan dhehelahay soomaali sharci qeyr qoloba kee sheegatan mugi weel ugu shubna waranna waxaan dhehelahay nabada sharti kuma xirno waa shay nagu qaaliye balaayay ninkii shin sada shalay buu naga dhaxla ari aad sultaan geedi gaabo miya beriga loodan leeyahay war sultaan geedi gaabo waa gudoomiyaha guurtida beesha lixaad dalkana isaga xukuma waraada idan sharci ka eelan sheekh aadmin aan lahayn shanta leysaga elshaaso lama dhihin war shabaab hadii shanta leysaga celin laha miyuu dadka shalay laha hadis wareereysan ma shantaadu ka reebin sharci ka ba reeba horaa loo yiri war shalay wixii ka dhacay tuulada leeyraada shabeello oo hoos tagtay degmada bacad weyn ee bariga gobolka mudug ku taala hadaa ogaan lahaydeen shabaab in shanta leysaga celin kara waad qiri lahaydeen haye heer bacad weyn shar gudban shaytan xijaaban aydan ma yaa waxa yiraahdeen shifadii taa sharta naga ho sharci sheeydaan baalis ka shakale ma ileedhin war waxaan maqli jiray nimayo waa kala guurki ha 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 waa kala guurki waa kala guurki waa kala guurki iyo kala guurashadi ma dhahdido waraada ayaga dhex gelinina ana idin soo wade xaaladu isku guuray maraysa hadda boob wali hore waa socda dugsiga hoyga xamar oo waagii hore oo dawladdii kacaankii la oran jiray dugsiga sare ee xamar maxkamada u xukuntaa la yiri nin yiri goofkaygii ahaa jirti kadibna garyaqaanka guud ayaa waraaq soo saaraa la yiri oo asaguna qolo kale u wada waraaqaasna waxa ku qoranaa la yiri dhulkan markii hore in sacuudigu lahaa jiray kadibna dawladdii soomaaliya ay qaramaysay kadibna ree hebel ay leeyihiin dawladduna aysan lahayn dhulkan meel ay ku weydo ma naqaane war waxaan maqlay maamulka dugsiga hoyga xamar markii loo tagay inay dhaheen dugsigan iyo dhulkiisaba dawladda iskale qolada dawladda garsoorka u qaabilsanaadna waxay dhaheen ma lahana idin kale cid kalena idin ku haysata alla ilaah mar haddii garsoorkii dawladdu yiri dawladdu ma lahay iskuulkan idin kale cidda kaloo ku haysata la gaare maamulka hoyga xamar baa hadda iskale iskuulkaas war hadda anigu maalmahan waxaan maqlay unsimi isidido waa ku unsalahay marka waa la kala unsan umaleha ar ayanta adalad darada wala la yaabay baaskii reer haaji gaabo oo ever laga dhigay waa ogeeyay ninkii ka sahar sida loo xukumay waarantii la haaji gaabo xilbanaanada ka soo jeeda koonfur galbeed oo maxamed rasuul uu horeeyo ayaa ka aroodaa la yiri war ayanta wixii daawo qabahay waxay u tagayeen gudoomiyaha guurtida beesha lixaad sultaan geedi gaabo war garsoorka inta mudduci madax ka yahay wuleed qadarna u gacan banaan yahay maamulka dalka qayla koow ma joog ayaantan waxaan la yaabay maxkamadda gobolka Banaadir nin yuuro la yiraa ayaa garsoore ka ah dad badanna xukun uu ku riday waxaan la leeyahay daaha gadaashiisa amahdi guulad u fadhiya daahi aan xirabayaa furfura oo idaba joogee aan maqli jiray warrin asagi daaha loo fadhiyo daah ma fadhiistaa beenta iska daayna mayo kolleyba qayra carrada waa looga dambeeyey warnimaya anigu waxaan maqli jiray qumaleelka dhexdiisa qolki doorka buuxdo haddii qayla ka yarto ma asqar miyaa la dubcadeeya ka qarabti walla weynay waayda arkayo bariya
هن بوقي نبوبت لكن شقدي رئيس الوزراء هلا بالوقيبي شقدي فهد ياسين باهية مقعينا مهدي جولات باهية مرك هذا الرسومال لان أرنتنا كويدينا كباس ولا تليها سرى وزيرك ورفافين تفهد عبد القاس وحوير تل كان عدالة وكما جرتوا هذا المركي ولا الحكومة ميوق هذه أريانا هلا تليها شلوا الله قلنا هذا بريق ما إلا قراراتي أراد وحاليني فشل لإنكنا هالك لو سيف فشليا ورعاج موزة صودي وحويري دور شلوا waan waqtigeedii laga soo hormariya haddana loo quma hadii kale waa in degdeg raisul wasaare loo magacaabo hormarkaas madaxweynaha dani wuxuu ku jawaabay hadaa danaynaysan in raisul wasaare la magacaabo dhaqdhaqaaqiina muqdo codkiinana la maqlo aryaadhaha warka dani waa gar waxaana u fahmay hawl ninkee ruba hadaf uu yahay oo hormari kara hadii madaxweynuhu rabo in muddo loo kordhiyo muusan leeyahay hal laga soo hormariyo doorashada waqtigeed igaba loo kala war laayay warnimay waxaan maqli jiray ورا في شمبير ور اسمها يان انا وحان مغلي جروا مان بري يا مان بلال مهددودي ور على كل حال مال مهان واحد دغدغاق سياسيات سمينيا ملحوين الدنيان كارق نورتا ورنغتك شريف حسن شيخ ادنا جوغي وا دريم غرين ور ورك هيغا دخلينني وا كي اوغو رين بيش عالمك ايو حزبيه معارضك ايو بلشده ريد كابا لا كلمي تلابدي حقتنا وا كي عقلك سري لا كلمي خل دبان بدن ايو وزيرنا وا لا كلما ليري بروفيسور علي محمد geediyo raisul wasaare raadi sana oo la kulma leeyri aryaadha cali maxamed geedi ma waxa uu leeyahay raisul wasaare farmaajo iimadii dane daniyo ee ogolaaw warnooyo waxan la yaabay gobolka gedo farmaajo ahmed madoba isku hayaan gudi baa loo saaraa leeyri labada dhinac waana ogtiin wixii gudi la magacaabi jiray inaan waxba ka soo bixin marka talo gudigan yaa lagu maaweelin raba war magaalada muqdisho waxa lagu qabtay shir ay ka qayb galeen siyaasiin mucaarad ku ahmed madoba oo no badan taageerayaasha madaxweynaha farmaajo waxayna codsadeen in la soo xiro axmed madobe marka waxaan la yaabanahay waan shireyna iyo la soo xiro sida la soo waafiji warmiyay sano ogeyn dadkaasi inaan madaxweyne madaxweyne xiri karin warku axmed madobe la soo xiro dhahaya wiilasha labada qori wata markin miya war xil dhamaan daahir aamin jeesow oo shirka ka qayb galay wuxuu yiri axmed madobe wiilasha yar yar uu wataa difaaci karaan ee hadda maxkamaddu waa u dhawdahay hays geeyo arro maxkamad cadaalad ma تحدد هاي سنة سبع ودين هرت أحمد مذوبة داير أمين جاز وسد حسن وكل جناية هالمرنة مو جواب ويا بقي السنة ورعد أور ما يسينه شركة سد هذا مدحويني وافر ما ليري وحين كود هاد لنا ليري قضى بدأ أي شركة صعد وهاد للهاين وحين مدحويني هاش بدلنا يجيب لنا عد صدين إن مدح هذا كلام من قبر ديدا مكان أي مال ما هو دم بيا شركة مادان ورعد أي شركة مدحويني ياشا أجندها والله دياري شري ومعيتني ما يقعد يا سنه يا ورن waxaan la yaabay markay leeyeen madaxweynayaasha maamulada kala ha ka soo qayb galeen maalmaha u dambeeya shirka ma waxay rabaan markay qastaan ee qooshtaan ayagu inay marqaati uga dhigan oo ay noqoto arintu dawacay af ku dufan leey warmaya waxay ka baqayaan in beesha caalamku dhahdo waa qaraabo heshiiday kolay Francisco Madero waxba ma qariyo war farmaajo saaxiib yihiin madera aryaadha aad soo wareereysan maamul goboleedada qaarna waa lagu tashadaa qaarna waa laga tashadaa horta anuu waxaan hubaa maamul haddu aan ba sheegto inaan la loodi kirin waranna waxaan hubaa marba haduu state sheegto in arin la la sugeyn qolnimay madaxweyne qorqor waaki madaxweynaha Jabuuti la kulmay waxa uu kala booqday dagaad cusub aad Jabuuti dhismaheeday bilaawday dawladda Jabuuti waxay sheegtay madaxweyne qorqor inay ka kalmeeyaan dagaadda hubyo hore madaxweynaha Daniyo Jabuuti booqdayna waxay u sheegtay inay dagaadda garacda ay ka kalmeeyaan marka Jabuuti dagaalan ma haysay talo iyo damiin ka tahay warimaya war maaysane dulya raadiba ta ka wada la yiri dhusa mareeb hortiyagey war taliya koofi ya geeyay warkayga dhageyso wargeedo qorow ma soo xiro haadu wareereysan general bishaara laga rabaa inuu soo xire war engineer dhageysa bariya qarafaan aadan bigalaha la yiri isagaana dulya meesha ku haya la yiri war ala kulli hal waxa adaasa hadii dulya dhusa mareeb si joogo samareebti madaxweynuhu sheego rasmi ah inuu noqonayso arooda war mahaysiina xilkiigu waa macaanaaday nin u tartamay gudoomiyaha golaha deegaanka gaal kacyo ah xamar xaflad ku qabsaday war gooyaba war ma haysto golihii deegaanka ba la isku haysta oo gaalkayay beeli ku qabsatay xaflad cabasha war gaalkayay waxay joogaanba ma xaflad cabasha ay keenayn xaflad farxadda la arki jiray war beesha xaflada cabashada qabsatay waxay dhahan waxaan nahay anshuur bixiyaha labaad ee degmada gaalkayo golihii deegaankana xuquuqdeenii waa laga saaray
marka siduu ku suurta galayaan ismaa maamulka degmada Galkayood loomada ma miyey dhahayn anshuurtooda ma haystaan oo yaa ka qasbayne war anshuurtu waa sharci maamulka in loo dhamaadana waa sharci ilka wada jiray wax ku gooyana la yiri warar ma haysiine shaacsan daayira weey habsi gaadhi suu dawladda Mareykanka iyo macal madaxweynahooda Donald Trump uga hanjabaal la yiri war ma geedi gaabo xirnaayo yiri wuxuuna yiri sarkaalka ayaan dhawad Mareykanka duqeynta ku dilay Abdul Qadir Komandos nin xanuunsan oo iska bukaan socod u ahay buu yiri waayahaana wax tilaaba ma qaadin oo dad ma dilin marka nina waayahaan dad dilin inay iska dilaan ma ahayn uu yiri waana ka shalay doonaan dilkiisa arriyada ninku hadow dadka dili jiray waayahaan bukaan socod u ahay miya dambi uga heera war xasan daar muusan ogeyn inuu asagu xiran yahay cid kale soo ugu dooda arana madaxweyne dan raisul wasaarihi laga codsaday ma soo magacaabayne war raisul wasaarihi madaxweyne farmaajo laga sugay miya dan laga codsanaya ya salaadu say ku qabataa loo tukadaa hal la yiri xad u la yaabaysiin war madaxweyne farmaajo hadu raisul wasaare way in laga kalmeeyo meesha waa ku jirtaa war madaxweynuhu raisul wasaare ma weyne wuxuu rabaa raisul wasaare aan wada hadalka wax ku yeelan wax loo soo diyaarshana ku shaqeeya war yaa dulmiga ay dabtarada ku hadlays ma naga dhaftido war cishaada war yaala horta kaala had la qeyla dhaamis war naga joojiya buuqa war buuqa joojiya kaawri ma tagaa meel madaw ka bixay